haddaad rabto nolol degan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaatay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aada qof normal oo ilaahay addoomihiisa ka mid a aad ahaateed aada rabto, waxaa qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. dunidaynu ku noollay kaa'inaadka joogo oo dhami ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. wata qaliinka un ciddan loo taaglaayay ee kolba meeluba cararaysa. saa daraaddeed baa ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. fii suurati aracd, fii suurati alisra, fii suurati alambiyaa, tawba, saba, saad, xadiid, xashar, saf, aljumca, ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo wayusabixu aracdu bixamdih. onkodkaas baa ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga alle ku dheehaya. wasakharna maca daawuuda aljibaala yusabixna waayr. nabiyullaahi daawuud ilaahay wuxuu leey waxaanu u sakhiray buuraha la tasbiixsan jiray. aljibaal waayr ayaa halkan ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. bale ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliima gafuura. cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, 7 cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna waxa ku sugan oo dhami ilahay bay u tasbiixsanaya. wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya ee idinkun baan fahmaynin tasbiixdooda. cid walbana ilaahay wuxuu tilmaamay masalak u khaasa, dariiqo u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. alam tara ana allaha yusabixu lahu man fi الsamaawaati wاlard wاطayru saafaatin kulu qad calima salaatahu watasbiixah wallahu caliimu bima yafcaluun. mid waliba dariiqo u tasbiixsada buu leeyahay baa ilaahay tilmaamaya. bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka bini aadamka la maqashiiyo. mucjizaadkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka bukhaari cabdillahi bni mascuud warinayo wuxuu le walaqad kunaa nasmacu tasbiixa aطacaami wahuwa yu'kalu buu leeyay. ibnu mascuud wuxuu leey waxaanu ahay kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna, waa la rudhayaa waana tasbiixsanaysa. cunadaanu cunaynay oo tasbiixsanaysa ilaahay baa maqashiyey subxaanaه wa tacaala. wain min shayin laa yusabixu bixamdi weeyaan. waxaa ka mid ah xadiidka abi dar uu warinayo imaam طabraani soo saaray, sheekh albaani saxiixa ku tilmaamayo. wuxuu leeyay waxaan fadhiyey xaadir waxaan ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa xalqa isagoo fadhiya oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya oo ay dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyay. nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyay, keli maaha. weliba wuxuu tilmaamaya wa fiina abu bakrun wa cumarun wa cuhmaanun wa caliyun baa naga mid ahaa buu leeyay. ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. dadka fadhiyo oo dhamina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku haya tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlay. intaa nebigu kumuu daynini wuxuu u dhiibay abibakar. abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixi. weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. abibakar baa nebiga ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. nebiga haddana wuxuu u dhiibay cumar, markaasay gacanta cumarna ku tasbiixsadeen. dadkao dhan baa maqlayay buu leeyay. markaasuu nebiga ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. dabeetana nebigaa wuxuu u dhibay haddana cuhmaan buu yidhi. markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi. qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyay, dadka iyagii kale mau tasbiixsanin. idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. waxaanu sheegayaa in xataa qururux
ay gacanta ku hayaan saxaabadu tasbiixaadkeeda in la maqlayo, cunno ay cunayaan in la maqlayo, kaa'inaadka o dhan baa tasbiixsada. waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaalla abu hurayra warinayo, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebiyada ka mid ah ayaa qudhaanya qaniintay, markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo. dabeetana ilaahay baa u waxyooda waxaa lagu yidhi, ma hal qudhaanyii inay ku qaniintay ayaad axraqta umma min alumami tusabbix, ayaad ummadaha ka mid ah oo tasbiixsanaysa aada u gubtay baa la yidhi. idan inagu maxallo shaahidkeenu u soconnaa waxa weeyaan umma min alumami tusabbix, qudhaanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiixsanaysay.